أساكي وحنا دي هذا مفرع سنة هاي إن عن هل كان ماذا وأن كسر قيد الله فرتان تبفر كان أنت جاي وأن سلا يا رنتي وحب كبدني دونتا أبو حكوكني دونتا طبعا بدل ما بعني لو حب حكوكني دونتا تيار هي تيار عيدا مرة حوجة ترك الصومالية جارها عيدا كذا حوجة ترك الصومالية وعربا رنتي damaanti inta halka fadhiisay inaan idu kugu hambalyeeyo in idin suurta gashay damaan gobolada dalka in la aado ayuu ujeedadu tahay in dad muwaadiniina dhalinyara rag iyo dumar isugu jira mutadawiciina u adeega dalkooda iyo dadkooda una bixiya dhididkooda iyo dhiiggooda iyadoo la filaayo in aad noqotaan maanta intiinaa inta fadhiisa xubnihii kusoo guuleystay oo ay u suurta gashay albaabti koobaad ee ay ka geli lahaayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka darab inaad adinka noqotaan aadna idinku hambalyeyna qofka biniaadiga waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa naftiisa iyo diiggiis waa ku baxsantihin marka si aad u difaacdaan sharafka iyo karaamada dadka soomaaliyeed si aad u ilaalisaan qarannimada iyo kala dambaynta iyo qaanuunka qaranka soomaaliyeed inaad go'aansataan inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka darab inaad ku soo biirtaan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay idinkaga mahadcelinaynaa waxaad la socotaan gudahaan gobollada dalka ayaad ka timideen waxaad la socotaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ururada argagixisada xag jirka ah oo ay ku hayaan ummadda soomaaliyeed oo ay banaysteen naftooda iyo maalkooda sharafkooda iyo cisigooda marka inaad taas aad muxuu ahay ii sheega ka hortagtaan qaybna ka noqotaan la dagaalankooda looga xuraynaayo dhammaan geyiga soomaaliyeed iyo geeskan aan ku naallaba aad iyo aad ayay u leedahay muhiimad gaara waxaana isleeyahay runtii waa go'aankii ugu wanaagsanaa ee qof biniaadnihi u qaadan lahay go'aanka aad qaadateen halkan sida macalimiintu hore u sheegeenba ma tihidiin intagii ugu horreeya kii labaad kii saddexaad kii sideedaad aad tihiin ee halkan ka baxaya ee ciidanka danab runtii waxaad la socotaa saaxiibadii idinka horreeyay halkan ka baxay cadowga ee casharada ay ugu dhigayaan qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah adinkana dabcan kuwaas ayaad ku biiri doontaan waxaadna ka sii wadi doontaan meesha ay hadda geeyeen oo ay hadda taaganta iyo meesha ay geyn doonaan intaad hadda halkan ku sugan tihiin ayaad ka sii wadi doontaan dhammaanteenaan ka sii wada wadi doonaa idinka ilaahay waxaan rabaa marka inaan arrin yaroo dardaaran idin siiyo waxaad maanta haysataan fursad aadan beri heli doonina maanta waxaad haysataa jaanis aad wax ku barato waxaad ku jirtaa dugsigii tababarka ayaad maanta ku jirtaa waxaa ku hortaagan macalimiintii qaybahooda kala duunaa oo xirfadihii ciidanka ay ku dhammaystiran yihiin waxaad haysataa marka waqtiga maanta iyo inuusan ku dhaafin waxaad u baahan tahay maanta inay furnaadaan dhegahaagu inay furnaato maskaxdaadu inay furnaadaan indhahaagu dhammaan waxa halkan lagugu barayana ay noqdaan wax aan ku dhaafin ee aad ku qaadato qalbiga iyo maskaxda si berrinta aad ugu falgasho halkan waxay u baahan tahay sida macalimiintu u sheegeen dishibiliin waxay u baahan tahay ishaaraadka iyo calaamadaha lagu siinaa inaad raacdo kanaadan leexan waxay u baahan tahay runtii akhlaaq dheeriya iyo awood dheeriya iyo dulqaad dheeriya iyo adadkaysi dheeriya inaad muujiso si yoolkaaga aad u gaarto oo aad uga dhabayso ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka danab maanta inaad halkan fadhiso micnaheedu ma ahan danab inaad ka mid tahay waxaad u fadhisaa inaad ka mid noqoto waxaadna uga mid noqon kartaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay dugsigan tababarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin macalimiinta wax ku baraya inaad raacdo ayaad uga mid noqon kartaa markaas hadda furuhiyaad haysataa gurigi ma aadan geli bannaanka iridkiisa taaganta inaad furato marka hadday ka hortaala adiga haddii marka aad ku faylgarowdo oo aad furo weyso micnaheeda meeshaad yaad ku laabanaysaa taasna waxay kugu suurtagelaysaa waxa halkan looga baahan yahay iyo nidaamka halkan looga baahan yahay iyo macalimiintu waxa ay kuu sheegayaan inaad qaadato oo ay maskaxdaada galaan annaga ilaahay ayaan kuu baryaynaa inaad ugu faylgaroon waxaad halkan u timid laakiin inaad ka dhabayso adiga ayay kuu taallaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan runtii u mahadcelinayaa hooyooyshii iyo aabbayaashii idin dhalay oo runtii ayagana go'aansaday inay waqti idinku soo bixiyaan idin barbaariyaan waqtigan idin soo gaarsiiyaan haddana maanta ay idin yidhaahiin ayagoo idin ducaynaya si aad u badbaadisaan nafaf badan iyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinta oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin ay ka mid yihiin ku biira ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo idin soo diraan si aad dalkiina iyo dadkiina u xuraysaan aad iyo aadan runtii ayagan ugu mahadcelinaynaa waxaan idin rajaynaa insha allahu tacaala iyadoo halkan wixii aad u timideed aad qaadateen maskaxdiinnuna ay ka duwan tahay meesha aad sida ay maanta tahay meesha aad maanta joogtaan meel ka horreysana aad joogtaan inaan halkan isugu soo noqon doono dhammaanteen anagoo nabada insha allahu tacaala ciidanku wuxuu leeyahay maahmaah meeshaad doontaba tag waxa waaye waxaa la yidhaahdaa dhididkaaga maalinta nabadda wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga maalinta dagaalka